بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن ونكسن داود يالكوسو دواد برامج كحاول إذا أو هذا هن وكلات كداوتان شبل تي في برامج كان ين يكوسو قد بنا هواين كوغلان غلا دن كسياسة دا كو على حال أبور يدا إبلشود أصوب بندقة يكو عن أوبهن إن لقى عن قبتو تدوات كان برامج كو حامرتي كو فرحيم فدين يوسف فرحي لمن فلان أو كم إذا gabdhaha dhalinta yar ee quraaga ah ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho farxiyo waxa ay qortaa buugaag u badan ee horumarinta qoyska iyo sidoo kale jacaylka ee farxiyo ku soo dhow Shabeel TV bismillaahir rahmaan rahiim adba ma santa safa oo ku dhowahay adiga TV gana way ka mahadcelinaa martiqaadkan waa gartay farxiyo ee waan kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad codsigeen oo ajibtay ee marka labaad dadweynuhu ama inta badan bulshada dabcan waxay ay isleeyihiin waa kuma farxiyo waa qof ceenkee ah ee bal taariikhdaada u kooban iyo nala wadaag ani iyo daawadayaasha mar kale aad baa maasan tahay runtii waana ku faraxsanahay inaan maanta nasiib u yeesho inaan ka mid noqdo martida toddobaadka barnaamijkan quruxda badan intaa kadib magacaygu saddexan oo farxiyo maxamed yuusuf askana nasiib badanahay balse waxa la garan ogahay lama filaan waxaan ku dhashay tuladka caasimadda Muqdisho sagaal shameeyadii waxaan waxbarashadeedii hoos dhexe ku qaatay isla magaalada sidoo kale dugsigii sare ku dhameeyay waxaan diyaariyay culumta caafimaadka qaybta jaamacadda public health afka qalaad ama loo yaqaano faydhowr sidoo kale waxaan diyaariyey maxaa la yiraahdaa diblom oo midwifery umulsanimo waxbarashadeedii intaas bay ay gundhig maxaa la yiraahdaa saldhig u ahayd haddana waxaan diyaariyaa diblom oo journalism ama saxaafadan jaamacadda umada ka diyaariya iska xamaashaayo dhalinyarada magaalada ku dhex jirtee maaragtay xaqooda dhacsataan ka mid ahay bahda qoraalkan ku jiraa ilaa iyo saddex buug baan qoray buuggii ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa baqaadka nolosha waa buug dhiirigelinaa inta badan qofka dhisaya noloshiisa sidoo kale buuggeygii labaadna waxaa la yidhaahdaa dooq calaf ku diiday oo aan ka qoray sheeko jacayl oo muddo 7 sano ah socotay oo runtii taariikh dhab ah oo aan gubjoog ka ahaa buuggeygii saddexaad oo aan isleeyahay waa buugga ugu saameynta badan waa nolol iyo jacayl oo isagana aan ka qoray arrimaha qoyska oon badi xog aruurin fara badan aan ka sameeyey kuna saabsan cilmi baaris dhibaatooyinka fara badan ee qoyskeena haysta oo aan gundhig ama saldhig uga dhigayo in noloshu mar walba ay u baahan tahay in jacayl la helo waxaas leeyahay taariikh dheer malihid mase intaas aa kulley nuxurka taariikhdeeda waa gartay farxiyo dabcan waad noo sheegtay buugii buugaagtii kugu horreeyay ama buugii kugu horreeyay ee dabcan aad bulshada usoo bandhigto bal buuggaas aad first one ama marka kugu horreysay farxiya ahaan ee kugu dhalatay inaad wax qorto oo aad bulshada aad ka mid noqoto gabdhaha qoraaga ah ee ku nool dalka kumu ahaa buuggo ahaa wuxuu ku saabsanaa imiseena kugu qaadatay inaad buuggaas qorto maxaana kugu dhaliyay ruwaantii waa saddex su-aal oo issaaran waa midda koowaad buuggii igu horreeyey aan dhihi karo buug ahaan yacni aan soo saaro 13-kii baan waxaan qoro buug yar oo 12 ka koobnaay oo markaas ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay inoo leedahay buuggaas wuxuu ahaa ibafur ama hordhac wuxuu ahaa qoraalka maanta aan isleeyahay xoogaa tilo fiican baa ka samaysay buuggeyga ugu weyn wuxuu ahaa anbaqaadka nolosha oo isna aan qoray 2017-kii balse cilmi baaristiisii hooshiisi aan sooday ilaa 2012-kii sababaha ugu waaweyn ee buugga igu dhaliyay inaan qorano waxay ahayd waxaan gobjoog u ahaa dhacdooyin fara badan oo qasbaya qofka inuu nolosha ka dhaco tusaale anigu waxaan u dhuundulaylaa arrimaha xiriirka buug wax badan buu ka hadlayaa oo dhiirigelin ah oo wax kastoo marka aan isdhihi karay qofka haddii uu sameeyo noloshiisa kobac bay u sameynaysaa horusocod fiican buu ka helayaa baa horta buugga ku xusan gudihiisa balse si gaara waxyaabihii qasbay inaan buugga qoro waxaa qeyb ka ahaa
qof xiriir sameynayo tusaale xiriir markuu sameeyo in muddo qofkii noloshiisii iyo maaragtay rajadiisii iyo hankiisii uu ka aamino waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku xumaado oo wax uusan filanayn kala kulmo waxaa dhacda marka in qofkaa qofkaa dartii nolosha uga dhaco oo uusan mustaqbal samaysan uusan xiriir kala samaysan hami fiican iyo rajo fiican uusan yeelan yacni dhibaatooyin fara badan oo dee qasbi kara qofka inuu aayaha dambe heerka uu ka gaari lahaa sabab qof kale darteed uu nolosha uga dhaco runtii waxayd waxyaabaha ugu waaweyn ee qasbaya inaan bogga dhiirigelinta qoro qayb buna ka ah runtii waana waxay ka mid ah waxyaabihii igu riixayay inaan ka hadlo arrimaha noocaasa waxyaaba kale oo aan isleeyahay runtii dhiirigelin bay tahay oo qofka hadduu sameeyo inuu nolosha horumarka gaaro wax fiican soo saara bay qayb ka tahay in tusaale waalidka loo baahrin noqdo in qofka dhaqankiisa uu ilaashado qof dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa aayihiisa u wanaagsan u noqdo waxaa qayb ka ahaa daljacaylka oo yacni haddii dalka laga wada tahriibo dadku dhan ay dibadda aadaan kuma u haraya dalka runtii bugga waxyaaba noocaas oo ilaa iyo dhowr iyo soddon wuxuu ka koobnaa dhowr iyo soddon maxaa la yidhaahdaa ciwaan oo mid walba aan isleeyahay kan kalow maaragtay qofka u dhiibayo tusaale qofka inuu isbeddel sameeyo oo shalay meeshaa taagneed toban sano ka hor meeshaa joogtay in maanta aada joogin oo kobaca sameyso waxbarasho ahaan aa horumar samayn karto dhaqaale ahaan aa horumar samayn karto maskax ahaan iyo jir ahaan qofka yacni dhan walba inuu isku bedeli karo maaragtay noloshiisa kobac fiican iyo horumar fiican uu ka samayn karo waxyaaba runtii aan lasoo koobi karan baa buuggudiisa ku jira balse intaas baa runtii ugu waaweynaa waan isleeyahay waa sababihii qasbay ama riixay muddadaa intaa la egna dabcan waan ku jira howshiisa waa garta marka farxiyoy ayadoo jiraan mawduucyo badan oo buwaag laga diyaarin karo oo la qori karo maxaa ugu janjeersatay ama aada ugu badatay dhinacaasi jacaylka inaad u badato oo aada qoraalla ka samayso aada weyn waa su-aal muhiima dhab ahaantii waxaan isleeyahay waa sax qofku ma ogtahay markuu wax dooranayo waxbaa jiro ku qasbaya aniga shaksiyadeyda qayb baan ka ahaa dadka dhibanayaasha ah dabcan xiriirka caqabado fara badan kala kulmay ama wax badan oo dee nolosha markaasi ku saabsanaa yacni dhib kala soo kulmay waxaan ka fikiray marka dhacdooyinka aniga nolosheyda ku dhacay waxyaabaha hareerahayga ka dhacay ee aan aaminsanahay dhallinyaradu inay maalinla ula kulmayaan waxaan sidee looga gudbi karaa oo yacni waa caqabad soo maxa caqabaduna mar haddii la garanayo waxa la yidhaha cudurka haddaad taqaano calaamadihiisa waxaa fudud inaa hesho dawadiisa marka waxaan isiri waxaa tusaale u noqotaa dhallinyarada kaa dambeysa wacyigeliye u noqo dhanka kale jacaylka wax laga yaaba dadku qofba jaanib inuu ka istaago qofna inuu wax macaamis ka aaminsan yahay qofna inuu wax qaraarbis ka aaminsan yahay in dhallinyarada aan daraysiyo jacaylka inuu yahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaalo oo u baahan in la wada fahmo haddii dhankiisa wanaagsan la aadana qofka miradhalkiisa iyo macaanidiisa iyo wanaagiisa uu helayo haddii dabcan dhankiisa xun la aado tusaale in waxyaaba waxaa jiro la yihaahdo dilaayaasha jacaylka oo ibeenta kamid tahay oo maaragtay lagooyada iyo khiyaanada iyo maaragtay mujaamalada aan wax dhab ah aan ka jirin ay jiran dabcan laisuu sheego waxyaabaha noocaas oo kale marka waxaan go-aan ku gaaray inaan maxaa la yihaahdaa aan qayb ka noqdo badbaadada ummadayda si gaara waxaa la yidhahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa waxaan isleeyahay dhallinyarada kugu filka ah ee da-adaada ah isku luuqad baa tihiin waa is fahmaysaan waxbaa isu sheegi kartaan sababahaas baa runtii aan u doortay inaan anigana naftayda runtii dhiirigelin ka helo dhallinyarada iga dambeysana aan wacyigeliye u noqdo ay wax badan ka kororsadaan waa gartay buugaagta aada qortay ma jiraa buug adiga saameyn gaara kugu leh run ahaantii buugga horta iigu saameynta badan buugta aan qoray waa buugga qisada aan ka qoray ee la yidhahdo dooq calaf gudiiday walow weli aana daabicin sababo jira awood balse buuggaas runtii waxaan goobjoog u ahaa qisada jacaylka ee muddada 7 sano socotay sabab runtii qoys dartiisa waxyaabahan ay yidhaahdaan qabiilka ku baaba-ay waxyaaba dhaqan la xiriira ku baaba-ay yacni qisadaas waxa xanuunka ay ugu dhalisay iyo dareenka aan ka qaaday baa waxay qasabtay inaan aan wax ka qoro waana runtii meesha aan ka helay dhiirigelinta ah inaan wax ka qoro inta badan qisooyinka si maaragtay ay waayo aragnimo ama tusaale fiican uga noqdaan dhallinyarada dambe waan ogahay qisooyinka noocaasa inay mar walba ka dhacaan dalkeenna
وانا وح او ملسين انو وحالي ديسين روبا ان كان احكي لي قصدس اني قي داو دياشا من الو دياي كرتا حدي سور كرتا arbaantii waa qisaad u dheer oo wa dareemi kartaa xiriir muddo 7 sano socday balse waxyaabaha ugu waaweyn ee aan islaahay qisada nuxurkeeda ama fariinta qisada ku jirto waxa ahayd in wiilkii iyo gabadhu dabcan midba mar jacaylka la koosaday wax badan maartay wiilka jacaylka uu la soo tacaalay kadib markuu gabadha la wadaagay aqbashay ayada maxaa la yiraahdaa dhankeeda saameynta kala qaaday markii ay isfahmeen oo ay yacni isu dareen noqdeen oo qofba qofka kale uu dhaacan jeclaysanahay inuu nolosha la qaybsado ay aada isu danaynayeen oo wax walba nolosha dabcan lagu heshiiyey ay ku heshiiyeen bay arrinta qoyska timid in yacni reerka laga duco qaato maaragtay arrintii la dhameeyo waa dareemi kartaa laba qof oo israbta in isu taamiyeysay dabcan jihaad waxbarasho isla soo galay oo wax badan maaragtay ku haminaya maalin inay arkaan mir dhalka oo wixii ay barteen in markii reerka loo yimid yacni waxaan la filanayn lagala kulmay oo igu horeyso in sabab qabiil darteed la isugu diido la kala samrin oo wiilka inta gabar kale loo guuriyeyo reerkiisa ay maamuleen wiili gabdha rajo ka qabtay lahayd maalin unbuu kusoo laabanayaa balse aysan dhicin oo dabcan jabkii iyo culayskii wixii ka qaaday ee dhacday inuu nolosha ka dhaco iska tahriibo yacni xaalad adag uu iska galo waa dareemi kartaa marka xanuunka ay leedahay iyo yacni fariinta ay gudbinayso in waxyaaba noocaasna mar walba dabcan bulshada dhexdeedana ay ka dhex dhacdo waxaan is leeyahay runtii si gaara buga laba fariin buu gudbinaya waa fariinta koowaad ee in yacni dhalinyaradu ay fahmaan maxaa la yihahdaa qiyamka nolosha oo aan yacni wax qabiil la xiriira aysan yacni jacaylku waxaa la yihahdaa isagu doorasho malahan oo qofka waa dheer yahay waa gaaban yahay waa qabiil hebel u kasoo jeedahay iyo yacni jinsiga waxaas kama fikiro keliya dooqa qofka kaa galay baa mar walba u hogaaminaya in maaragtay dhalinyaradu la fahansiiyo qiimaha jacaylka uu leeyahay labo in waalidka laga dhaadhiciyo oo yacni waxyaabahan dhaqanka la xiriiro inay ka guuraan oo labada qof ay israbto isu ogolaadaan labadaa fariin buu aan isla buugu waxaan baarsan yahay wax badan ay ka faa'iidi karaan waa gartay markii buuggaas laga soo tago waxaa jira buugga saddexaad ee aad qorto la yihahdo nolol jacayl bal isna warbixin kooban ma naga siin kartaa nolol iyo jacayl sida magaca aad ka dhahan kartaba oo laba magaco issaaran sababaha aan u doortana waxaa ka mid ah in noloshu aysan ka maarmin jacaylka jacaylkuna u baahan yahay meelu ku noolaado qof kasta oo inaga mid ahi waxaa ku jiro dareen raba inuu helo qaraaco raba inuu helo yacni wax kasta oo uu doonayo inuu maaragtay xaqa u leeyahay micnaha inuu helo jacaylkan waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay waxyaaba aan xaqa u leenahay inaan helno bixinana ay muhiim tahay nolosha marka mar walba jacaylka ma maranto sababtoo ah waa dabar dabarkuna sidaa ogtahay waxa isu hayaa maxaa la yihahdaa wuxuu isku hayaa laba shay buu isku hayaa jacaylkuna dabcan waa dabarka isku haya labada qalbi yacni qofka labada qof ee bini aadamka isdoonaysa waa quruxda qoyska waxaan isleeyahay guriga hadduu jacaylka dhex jiro waxaa yaraanaya xitaa qaladaadka waa yaraanaya qoyska sababtoo qofka markaa jeceshahay waa u samraysaa waa u dulqaadanaysaa waa cafinaysaa yacni kalsoonida aa ku qabto baa wax ka weyn yacni wax badan oo maaragtay marka caadiga tahay aada qofka jeclayn aada ku qasban tahay baa markaa wax jeceshahay aadan ku qasbanaanayn oo maaragtay aa noqonaysaa qof mar walba nuglo naxariis badan oo dulqaad badan oraha baad ahayd owlaad jacayl dale udgoonkaad ka aragtaa oo xitaa runtii jacaylka labada qof ka dhexeeya nolosha qaybsanaya waxay fariin usii tahay ilmaha dhalanaya sababtoo ah ilmuhu waxay maaragtay tusaale u ah oo ay ka hana qaadaan waa qoyska markii la arko hooyadii aabaha oo ismaxabeenayo issoo dhaweynayo hadalo wanaagsan isdhahayo nolosha noocaasa owlaada kusoo kortay waa dareemi kartaa bulshada qaybta ay ka yihiin mararka qaar aniga shaksiyadeed markaan fikiro waxaan isdhahaa caqabadaha dalka ka jiro waxaa qayb ka ah in micnaha nolosha qoysaskeena aysan ahayn mid jacayl ku dhisan waxaa laga yaabaa gabadh wiilka in gabadha lasoo siiyey dee dad waxaan iska yan ogtahay badi reer guuraa ah in wiilkii gabadha la siiyey ama laysu qasbay qanaacla-aan marka meesha ka jirta waa dareemi kartaa qolyaha caafimaadkana waxay sheegaan mararka qaar
هذه لبعض قف إذا أسكو قناع سنين حتى أو حكى كذا أحد الشاهد إلا حد معناها سامنت أي لانكرا رنتي سلاس بعرفت عن أدورتي وحنا من سنة حقيقة إنه يا هاي تعيلكو وح وقرحة بدن على دورته وح وناك سنة نلاش مهم قوة وأنا وح رنتي أد معان هذه اللي فهم قيمك أولي هاي كلية وح أربع أنت هاي دتكو إني قرتان قيمة جعلكم نلاش أولي هاي مرة قر عقبه أولي هاي وحقيبك عند قفك أدي على ومدى كتام الساعة والشيء وحقيبك إنه كقيام قفك وحد فلانين أت كلا كلنتو وحياه بدنو ده وحاجرو على سوكو بكرنو قرارات كده دباتوين كأجرو لكن وحن مرة ولا إسكي إنه تري كريم قيمة جعلك إنه لي هاي رنتي بديني أنا ووح مرتي سؤال وحن نور فلان نور فلان قرر قول الله نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم وأن أمسنها إنه يا هاي حد قد سؤالها إنه مسلم أهان عن كقادن كرنو عشرة ديسة يا رقم ديسة قف كستان هادو قيس كيسة كده بقى رقم دي نبينا إن وحبذن معرفتي قيس كسو ماريت بتبادل هاي إنه رقم جكار كانوا ولا حجرو إن معرفتي قبلنا إيش كانوا قطع مت قلب بذن وان لا حيس إن مركلة ما قيها إن ويلكو جروب أسود دك دكو ويلكو أسكن نقطة أسكن نقطة مد معرفتي عن لا يدم بينه لح ساعة توسع بنان كسي وسو جارو ولا جروب هدا أدك دكت قار قبضي قار قبضي بقى جارو ريس وليه مركب إن نقطة النول ليش هلو بايو قف كا أنتو كام مقيني هاي يعني ودري ما يو إن يعني وجعل سنة إن جروب أسود دك دكو هذا كان عاجي على سنة سن الجوسو دك دكو وأنا تا وح قيز والبقره يددن ويعلن كلام waa garta marka ay farxiyo adoo mowduuceena anaguna ka bixin iyo wiila arrimaha jacaylka iyo qoyska ku jirna isfahamka ee labada qofood muxuu jiritaanka qoyska qaadan kara ilaa kaalin intee la'eg runaanti isfahamka labada qoys waxaan isleeyahay wuxuu saldhig ama gundhig u yahay nolosha qoyska sababtoo ah markii la isfahansan yahay xitaa waxa yaraanaya qaladaadka qoyska ka dhacaya سؤال أنا يوم مركم فانسنا هاي لما أنا هي وح وكحناقه وعم فانسنا هاي وح وكفرحه وعم فانسنا هاي دب عادي سي دقمة دقمة دقمات كقولي هاي وعم فانسنا هاي جرانك الكئي مالها ونقولي هاي إن لقى جلو وح فوضان يسوع إن وح بدن وح بدن معركتي سلام حمرنا وح بدن سلام يا دكنو وح فوضان يسوع إن جو عمدا سكملك قادنا وح فوضان يسوع إن حسوشنا وإن كلا عفسن ما أنت مركب حوش وكردان على وذاي كرو وعندي كرو حبيبي حالات ده ساس ساس وحشرانة محن كيرنا إن أنا نكون كرنا ضد تلو ذاك وحسلم يا دكنو يعني وح أمل يسوع إن ملك استا يو قريب كستا أنا رش كمدا إسفهم كوصل لي وياي مرك خرحته وح الله أمانة لبدو قفديس إسجعلين isfahan ka dhaxeeyo in xitaa ay wada noolaan karaan noloshooda meel wanaagsan ay gaari karto marka quruxda lafsirkiisa jacaylka lafsirkiisa wuxuu qurux ku yeelan karaa isfahankaas in la helo isfahanku marka wuxuu mar walba muhiim u yahay nolosha qoyska waana laga maarmaan sida aniga aan qabo aragtideyda waa garta farxiyo haddii aan su'aal kaftan camal aan ku weydiiyo erayada macaan ee laysku adeegsanayo xilliyada ay lamaanayaashu wada hadlayaan kaalin ka qaadan kartaa kobaca jacaylka runtii waxaa jirto oraah aan lahaa hadda kahor sida geedka ugu baahan yahay in la waraabiyo iyo ilaaska qoraxda uu qalbiga bini aadamkan ugu baahan yahay erayada macaan sababtoo ah ilaaska geedka waxa kobac u ah oo ama uu ku korayaa yacni ku soo baxaya waxay tahay inuu ilaaska qoraxda helo dabcan la waraabiyo jirka bini aadamkana quudka baa waraabiyo qalbiga marka muxuu u baahan yahay qalbiga laftarkiisa in la waraabiyo u baahan yahay waxa waraabka qayb ka ahna waa kelmadaha magacaan ee la isdhahayo runtii xadiis baana ahayd in yacni la yiraahdo kelimada wanaagsan waa sadaqa sababtoo ah qofka xitaa markuu kaa xanaaqsan yahay uu kaa caraysan yahay kelmad macaan haddaa tiraahdo waxaa fudaanaysa inuu dawo qofka u qaboobo u garaan xanaaqi darajada uu gaasaysnaa uu kasoo yaro dabca marka qeyb weyn bay ka qaadan kartaa weliba waxaan qabaanay aragtideyda in lamaanuhu ay yeeshaan ereyo gaara tusaale ereyo gaaro laisugu yeero magacyo gaara in laysu samaysto waqtiyada laftirkooda ereyada laysukala bedelo waqtiga cuntada ereyo gaaro laysu adeegsada inay jiraan waqtiga jiifka ereyo gaaro laysu adeegsada inay jiraan
مركل الكلام مكان هاري لا شو أديك سيدنا جرا يعني إن لقط إحنا ولقط أباهن إن لفهم واحد ما أعرف تي لقبرته لقط عجار كأنه لما أنا وسميستان ومركل أروح أحنا عكرت هذا وقف كل شيء إن هذا هذا لا لا سام هذا بلشوك لحد جرت وين الجيران أريو طبعا كترجمة إن مركل هذا كل لحد جرت وكله أريدنا عسنا سميستو إسكو صوتو طبعا مهم دوجن وحتى هاي ereyada wanaagsan ama ereyada macaane waxay kobac iyo kordhin iyo ilaalin iyo hagaajin iyo boor qaadis u yihiin qalbiga bini'aadamka waa gartay masirka ka warnaasan kaalin inta la eeg ku leeyahay jacaylka runtii masirku waa xaalad jirta xagga ragana hinaas la yiraahdo waxaan islaayahay aniga in la masir la turkeedo qab jacaylka kamid ah oo waxaad rabin ma masiraysu walow masar xasinimaana uu jiro mararka qaar waxa laga yaabaa de waxaan sax ahayn inaan ka masirto masarkaagu waxa fiican inuu noqdo mid wax dhisaaya mid wax badbaadinaya mid saalo qofka waxa uu ka masiraayo waxay tahay inuu sheegan waayo qofkan aad ka masir waxa ka masiraysu waxay tahay waxaan inaa weeyso hadii marka masarkaagu uu ku gaarsiinayo wixii aad ka cabsanaysaa inaa weeyso inaad isweysiiso oo adiga gacantaada ku baabiiso waa dhibaato tusaale gabadha waxay ka cabsanaysaa ninku inuu naag kale ka shukaansado ama naag kale uu ka guursado naag kale ku guursado haddii sababtaas darteed ee reerkeeda ku burburaayo waxaan isleeyahay masarkaas waa doqonimo oo wixii aad ka cabsanaysa inaad weyso wax ka weyn baa maaragtay burburiso ah inaad reerkaaga baabiisa mararka qaar waxaa la sheegaa dee waxyaaba aan qumanayn oo dee dhibna leh hadhuuna dembi qofka uu ku mudan karo inaad qofka ay gubto inaad qofka ay dhibaato u geysato waxa aad ka cabsanaysa waxaysa inaad weyso sababtii dabcan inaad adiga gacantaadii aa ku disho qofkan ama gacantaadii aa ku baabi'isana waa dhibaato marka in la maseero waa qurux badan taha laakiin in maseerkaagu maanka yacni caqligaaga uu ka saro malo maahan oo yacni aa maseerto qofka aa u sheegto waxyaabaha ku dhibaayo tiraada xabiibi waxa kan ima qabtaan yacni ii bedelo wax sidaan dhaamo yacni igula dhaqan marka keliya waxay u baahan tahay in faham fiican laga qaato ragguna inay fahmaan aad bay muhiim u tahay oo waxaa laga yaabaa dee inuu arko waxaa jiro wax maaragtay raggu inta badan isaga soo hadal qabsadaan oo dee afar baa la iibanaya ah bidiiniya wax la diidi karo maaha laakiin mararka qaar waxaa fiican in laga fikiro badbaadada reerka laga fikiro wax badana la isla egto haddii aadaba gabadhaadan nolosha aad la qabsanaysa aada nolosheeda kaafin karin oo aada iyada ku filnayn oo maaragtay iyada wixii ay kaaga baahnayd ee mas-uuliyaad iyo xaqay xuquuq ugu lehed aada buuxi karin anagu ilama ahna sabab kale oo ad marmarsiya u raasatay inay jirto muhiimadana waxay tahay un waa in wiilka uu gaarsiin karaa gabadhu heer u ogolaatay in micnaha inay la guuriso iyada gabadhuna sidoo kale macnaha waa inay gaarsiin kartaa iyadana ay ku talagasha heer aan lala guursan marka qof walba isaga ku xiranta hawsha qabsanayo soma waa gartay marka laga soo tago inaad buug qorto misudayda weli inaad gabayo tiriso inaad maansooyin tiriso wallaahi dhanka suugaanta wax way jiraan aan isku dayo oo maaragtay hal abuur yar waan leeyahay balse weli heer gabay maan gaani mararka qaar waxaa la yiraahdaa gabaygu ilaa ii sheeg sugaanta ilaa saddex baa loo qeybiya ama hal abuurkaba waxaa la yiraahdaa howli keentay iyo hido keentay iyo mid kole mid saddexaad baa jira ma xasuusan kara hadda howli keentay tusaale in caashaq kugu dhaca waxaa la yiraahda qofku amuu ciilgabiya amuu caashaq gabiya bay yiraahdaan dhanka kale in tusaale adoo iska jooga intaad mulaaqootay oo wax kaa qaldameen ee wax kaa soo maxdeen oo dareenku wax kaa keeno dareenkaas dartiis markaasa wax laga yaaba inaa wax tariso kadibna aadan dee wax dambe isku dayin midna waa iska hido keentay oo in yacni yacni dhanka qoyskiina reerkiina awooga adeerada nooca yacni halkaa ay kaaga imaatay hiba keentana way jirtaayo wax laga yaaba reerkiinu wax gabya ama wax taryaanaysa ku jirin oo ilaahay adiga kugu galaday marka dhanka hidaha runtii waan isleeyahay awoogay iyo aabahay iyo adeeraday qeybo kamida inay maaragtay lahaayeen suugaanta yacni hal abuurkaas
لكن أنا حقي مركا قرر حين سلاوة هولو كانتو مركا وح يرد ريما بان اسكا اسكا مراقب عاد بحضا واقرتي واحد كميت هاي فرحية يدني رضا هوينك أحدنا نسيبك إياشيني كميت نقدان ددك قراغة كونو الدلخة بل مجتمع هان محالة قفة إذا قراني مضى رمانتي قرالكو وحو بالبادة وياهي أفك هوي سوو kale waa isheeg dhal waxba laga tagaya waxa la yiraahdo qof markuu oolaad dhano uu dhinto waxay yiraahdaan ma dhimanay uu dhunto waxa lala soo labeeyaa qofka wax qoray oo markii ajashiisa timaado uu dhinto wixii uu ka tagay dad baa weli sii nacfinayo oo wax ka sii faa'iidayo oo weli yacni magaciisi ma dhumaayo wuu sii jiraya waxa kale faa'iido u tahay in yacni jilba jil uu gaaro oo mararka qaar waxa laga yaabaa 40 sano 60 sano ka hor wax la qoray inaan maanta anaga ka faa'iideyno halku dhigyada oraahyada maxaa la yiraahdaa waxyaabaha aan soo qaadanay tusaalooyinka aan soo qaadano waa wax hore loo qoray runtii midda kale wuxuu qayb ka qaataa kobaca maskaxda laftirkeeda quud bay u baahan tahay waxa quudinaya maskaxda ee kordhiya inay ballaarato qaybka ah waa inuu qofku wax badan akhriyo in wax badan la akhriyana waxaa ka dhalanaysa in wax badan la qoro marka qoraalku runtii dhan walba faa'iido u leeyahay ka dumar ahaana waxaan isleenahay waa kaalinteeni inaan buuxinay laftirkeeda ay tahay mas-uuliyad banaan oo qof kasta inaga mid in waxaan baaro ay tahay waana runtii waana bogaadinayaa in waayihii dambe ay soo kacayeen hablo fara badan oo ku dhiiranaya inay maaragtay wax badan ka qora laba talo un baan siin lahaa dhanka qoraalka marka la joogo waa midda koowaad qofku waxaa fiican wax uu qorayo inuu waa wax asaga jecel yahay oo raalli ka yahay aniga marka aan go'aansaday inaan wax qoro waxaa jiray waxyaabo badan wax laga qoro siyaasad ha noqoto arrimo kale ha noqoto balse waxaan doortay inaan arrimaha jacaylka wax ka qoro sababta aan u doortana waxayd anigaa ka helo anaa jecel in la iga sheekeeyo anaa dhegeysan jiro wax badan waxaan xasuustaa sanadihii 2007-2006 markay u yaraato maalintii shan buug oo buwaagta heerarka novelistka la yiraahdaan oo arrimaha jacaylka ka hadlo qisooyinka lagu soo qoro aan aad u akhrin jiray aan ka fikiri jiray maalin inuu buug noocaas inaan qoro alxamdulilah maanta waan soo gaaray mid kamid a heerarka aan jeclaa sababta aan u leenahay xitaa markaa waxa aad jeceshaa wax ka qoraysid adigoo ku raaxaysanaysa inaad bulshada wax u sheegtana way kuu suurogelaysaa in wax lagaa weydiiyo oo aad ka jawaabtana way fududaanaysaa marka labadaas faa'iido ayay leedahay in wax badan la qorana runtii waa ku talinaya oo waxa la yidhahdee markii la eego soomaalida waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 4 milyan inay gaarayso saasay tahayna waxaa laga yaabaa in waxaan 1% dhameen aan yacni oo qoraa ah inaysan nagu jirin marka waan jeclaan lahaa muqdisho keliya intaan meelka la gaaray muqdisho keliya in laga helo 200 oo qoraa ah in laga helo way qurux badan tahay in laftirkooda dhallinyarada wax qoreysa iyaguna ay isdhisaan oo ay bartaan afka bartaan oo ay bartaan xeerarka bartaan oo wax badan ay fahmaan si qoraalkooda tayo u yeesho oo macno u yeeshana way qurux badan tahay midda saddexaad ee aan dhiirogelinayana waxay tahay inta badan dee soomaalideena dhaliishooda iska badan oo maanta marka lagu arka adoo tilaab qaadayo in yacni si quban wax lagugu sheega way iska yar tahay oo dhaliisha wax saxda yaa yar sababtoo ah qofka in la dhaliilo way fiican tahay laakiin waxaa fiican dhaliisha inay noqoto dhaliil qofka aa ku saxayso yacni aa ku hagayso alleda walaal waxaan waxaa ka quman inaa waxaa samayso balse inaad tidhaahdo waxaan ma gaaraysid si gaara gabdhaha runtii dhibaatooyinka heysta bay ka mid tahay oo yacni aan isleeyahay mararka qaar in lagu handado ay suuragal tahay mararka qaar in fursado qaar looga egto oo looga faa'iidaysto ay suuragal tahay marka runtii ma yara caqabadaha almuhiimse qofka waxaan aaminsanahay go-aanka asaga u degsan iyo hadafka u damacsan yahay iyo meesha uu jecel yahay inuu gaaro uu gaari karaa hablaha soomaaliyeedna qayb bay ka yaqiin waana iyaga runtii badbaadada dalkan waxaan aaminsanahay haddii aan dumar jiri lahayn inaysan duniyaba jiri lahayn soomaaliya meesha maanta ay taagan tahana runtii waxaa soo gaarsiiyay qayb ka ah iyadoo iga ahayn dumar ahaan inaan unduulahay laakiin sida dhabta ah waa qof dumara ama waa hooyooyinkeena soomaaliyeed qan allah siiyo iyagaana wax ku nahay maadaama annagana aan hooyooyinka mustaqbalka nahay waxaa qayb ka ah inaan qaybteena iyo kaalinteena buuxino
si awlaad fiican oo tayo leh oo bulshada iyo adduunkaba wax wanaagsan kusoo kordhiyo aan usoo saarno biidmilahi karim waa gartay waxaa la sheegaa in gabdhaha qoraaga ah ay ku yar yihiin soomaaliya adu maxaa ka aaminsan tahay haddii ay jiraan gabdho qoraa inta badan way jiraan ma jiraan muqdisho hadda gabdhaha ku nool ee qoraaga ah ur aad ka midaysan tihiin islamarkaana aad isugu imaadaan mararka qaar idinka oo halkaas fikradihiina ku wadaa waa maadsan tahay runtii waa su-aal muhiima horta iska dhaaf gabdhaha xitaa qoraaga baa nagu yar anaga raggay dumarba oo aabba iyo horta xaqada marka laga hadlo balse waayihii dambe runtii waxyaabaha aan bogaadinaya ka mid tahay aad bay usoo kobcayaan weliba gabdhaha wax qora aad bay usoo kobcayaan annaga gole waxaan ku jiraa hadda raggii dumar la isugu jiro la yihaahdo golaha qoraayaasha soomaaliyeed maskaxshiin ilaa iyo gabdho 10 gaara ayaa ku jira golo kale waxaa jiraan guddoomiye ku-xigeenka ah oo la yihaahdo golaha hal-abuurka hablaha soomaaliyeed waxay isugu jiraan gabdho qoraayaala waxay isugu jiraan gabdho dhaqaatiira waxay isugu jiraan gabdho injineera ah waxay isugu jiraan gabdho saxafiyiin ah yacni waxaan dareemayaa kobac fiican oo dhanka bulshada ah inuu jiro sidoo kale waxaan qayb ka ahay qolyo guryosama la yihahdo arrimaha qoysaska shaqayso waxa ugu badan ee firfircoon ee howlaha ugu badan qabto waa gabdhaha marka runtii gabdhaha tilaabooyinka wanaagsan ee sameynayaan waa mid isdabajoog lama dafiri karo waxaa la yihahdaa maxaa la yihahdaa hilaac biyihiisu cadaystaa soo maaha gabdhuhu marka waxqabadkooda runtii banaanku yaala oo waxaad iska cad waxaan rajaynayaana inaysan daalin oo aysan naga noqon sheekada daacadnaya jikaa u dambaysa ahayd in aqoontooda iyo hal abuurkooda iyo wanaagooda iyo waxa gudahooda ku jiro ay qayb ka noqdaan bulshadooda ayagoosan dhaqankooda ka tegeen ayagoo maaragtay damiirtooda diintooda ilaashanayo ayagoo hal abuurkooda iyo yacni ka faa'iidaysanayo hibada ilaahay sii ka faa'iidaysanayo runtii waan aaminsanahay gabdho badan oo jeclaan lahaa maanta inay wax wanaagsan soo bandhigaan inay cabsi qabaan darteed ay guryaha la fadhiyaan cabsi ay qabaan dartood ay wax badan maaragtay usoo bandhigi karin balse ceeb maahan inaa wax wanaagsan ee gudahaa ku jira ee bulshadaadana wax ka bedelaya adigana yacni magaca imaamuus aad ka helayso aad soo bandhigto dhaliilaha iyo xeendaabyada iyo waxyaabaha raba inay lugaha kaa qabtaan inaad dhegaha ka furaysato ood maaragtay ujeedada aad leedahay aad gaartay baa muhiima gunti waa garta farxiyo intii aad howlaha ku jirta anagoo qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka marayno ma jiraan caqabadooyin ee kusoo wajahay xaqiiqda xisaab ma lahan oo dee waxaa umalaysaa caqabadu inaan dumar u ahayba waa midda koowaad talabaad waxyaabaha ugu badan ee runtii aan isleeyahay caqabadaha ugu waaweyn ee hadda jiro ee la tilmaami karo waxaa qayb ka ah in fursaduhu ay iska yaryihiin oo inta badan dumarku waa iska taqaanaa waxaa ku jiro dabeecad rabaani ah oo wax badan kuma dhiiran kartid maanta oo baahiyaad fara badan oo aad damacsan tahay iyo dana badan oo aad leedahay way adag tahay inaad soo bandhigato anoo ragga eedeyna balse wixii ragga kaa galana waa wax ragga kaa galay ilaa xad moogt in yacni qaladaad badan oo halkaas inay iska jiraan oo ay adag tahay wax lagu fududeeyo guntii gabadii waxaan kusoo koobayaa runtii gabdhuhu waa in ayaga isku tashtaan ragga laga maarmo layskama indhatiri karo laakiin sida dhabta ah waa in yacni awoodahooda ay soo bandhigaan waa in ayaga isku filnaasho iyo wax wanaagsan oo wax soo saar ay qabtaan waa in ayaga kaalintooda ay buuxiyaan marka laga soo tago tan ragga raggu runtii way tasteen oo yacni waxa ay qabsan lahaayeen iyo talaabta ay qaadi lahaa way qaadeen dumarkana waxaa fiican inay tashtaan oo ay isu tashtaan oo ay tashi wanaagsan oo wax soo saar ay qabtaan iyagoon maaragtay tartan ku jirin oo ay loolan aysan ka ahayn oo ay dagaalka ahayn keliya inay naftooda iyo bulshadooda ay ku dhisaan baa ila quman waana la gaarayaa ugu dambeyn guusha la damacsan yahay oo markaa nafteeda kasoo qaado 10 sano ka hor waxaan rajeynaya waxaan dareemaya maanta qeyb ka mid a inaan soo taabtay inshaallahna oo rajeynayaa biidmilaahi alkariim waxyaabaha aan jeclahay oo aan ku taamo waxaa ka mid a in dunida markii lasoo qaado magaca jacayl dadka ugu horeeya dad maskaxdeeda kusoo degdegay inaan ka mid noqdo biidmilaahi alkariim aada umahadsan tahay farxiyo waxaan halkaas kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii xaawaleyda oo todobaadkan aad si toos kaga daawaneyseen shabelle tv martida todobaadkan waxay ahayd farxiye muxudiin yuusuf farxiye lama filaan farxiye waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay intaan barnaamijkan ceynkiisa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan allah